وان كحمهاي قد كايغا بحي قد كايغا بحي وان كحمهاي soo dhawaada mar labaad qadka iga baxay waan ka xumahay فايسة موسى وعليكم السلام ولاله سحر ديدي برايق عندي صوتها هذا وصوت قبل واي فاي جاي قبل حي مرة نكحم هاي شينا عبدو عليكم السلام أنا قاعد ورا له أحمد يري walaalkay cabdirashiid cali shucaac markasta baan walaalkay baatay cafis iyo musaama cabdirashiid cali shucaac ayna abtigay baa tahay abtibaad ii noqonaysaa cafis iyo musaamaxina ama abtiba aakhari adduunka أسوان ولا وعليكم السلام cabdirashiid cali shucaac walaalkii qaali kulli adiguna waxa doonaysa uun nabad iyo dadka dhibka lagu hayo in laga daayo aniguna kula mid isku fikirin baynu ahayn in yaro xasaasiyadoo bayna dhaxmartay walaal macaan oo aakhiri iyo adduunba aniga saamax baad iga tahay meeshay dadkeenu ku nabadgalahayaan meeshay dadkeenu iskugu imanahayaan meeshay dadkeenu mid ku noqonayaan Soomaalinimadeena walaal macaan waa waxina wada faran anigu taan ka hadli jirnay taas ahayd adiga xitaa cayntaadu halgan baad waday cabdirashiid cali shucaac waxa tahay geesi baa tahay nin Soomaaliya tahay khusuusan aniga nin abtigaya tahay ama in abtigayba noqonaya aad baan kuugu faraxsanahay aakhiriya adduunkana saamax baad iga tahay saasaynu isku ognahay كم دي أنا قاعد نقول كل ده aad baan ku salaamayna mahalgama وان كا قاعدة ولا waan ku faraxsanahay in astaantii calankii cusub ee la sameeyay madax ku saaran tahay aad baan soo dhaweynaya farxad baan tahay in astaan Soomaalinimo ka muuqato markii hore astaantii hore calankii dowladdeegaanka waan ogaa waan arki jiray wax astaan oo Soomaalinimo ah ka muuqato waa laga ilaashay wax astaan in هالشخص واتينا دميسي إن لو سيسنا مصام ليو أنا كان وكي أنا لفت أستان تأكل بن سوق because أستان دي Soomaali لماذا كم مقطع ما علن كعصب ونسودوين يا علن عصب أستان Soomaali لماذا كم مقطع أبدا فرحسنا هاي waxaan kala soo dhaweynaa in madaxweyne dibicsan oo xuquuq lisaanka ka yaqaan dowladdeegaanka Soomaaliya loo doortay uu hadlay hadalkiisa waan dhageystay si fiican buu hadlay wuxuu dadku waa xor waxay doonaan bishay karaan way hadli karaan marka waxaan u aragnaa hogaamiye fiican oo Soomaaliya dhan soo baxay
kuwa badan oo xun oo geeska africa kusii hadhayna insha allah iyana la bedeli doono dad noocaasi oo madax fiican oo noocaasi bedeli doonto insha allah inay timaadaan rajaynaynaa waxaa ka mid ah ismaaciil cumar geelo iska fadhiya oo dadka xidhaya isaguna ku tacadiyay weli oo ismaaciil cumar geelo iyo meelo kala badan oo ismaaciil cumar geelo dadka muxuu xidhaa waa sida inay kale waaye marka geeska africa waxaan rajaynaynaa inuu barwaaqoobo oo insha allah dhalinyarada mustaqbal fiican oo xorriyad yeesho xorriyadu may jirin aniga waxaan ka soo galay laascanood baan kasoo tegay 2010kii waxaan soo galay jigaan imi waxa weeyaan waan ku dhibtooday waa laygu xidhay lacag baa layga qaaday gabdhihii la socday waa lagu dhibay marka waxaan rajaynayaa isbeddel wanaagsan madaxweynuhu si fiican buu hadlay qofku wuxuu yidhi aniga wuxuu iga sheegi karaa xor wey wuxuu doon etoobiya diidi karaa wuxuu doono mari karaa marka aad baan u faraxsanahay waan la dareemaynaa insha allah adiguna insha allah dee halgamayadii waan la socday maxaad ka hadlaysay lifeka in badan inaad groupkan ahayd ina group kale ahayd garan maayo wax xasuusta laakiin si fiican baa la jirtay gabadhan yara ayaa gabadha yara baa yaa aniga wax group la ma jiro ma maqashaa waan ku maqlaa inaadeer marka gabadha yara baa tahay insha allah inay chance wanaagsan ay fursad heli doonaan dadka dhalinyarada ah ee deegaanka soomaalida ku nool xitaa waxaa la bedelay magacii waxaa laga dhigay DDS deegaanka soomaalida keliya lagu soo koobay wixii ayd ahaa waa laga reebay inaadeer iidaasi DDS taasay ku saxanta iida lagu daray Etoobiyada lagu daray nacalad baa Etoobiya ku taala waa marka wax badan baa waa qurbaha keentay neon Etoobiya kumaysiga inagu haysay qurbaha maba aanan nimaadin wallahi billahi wadankanaga hadaan haysan qurbaha marka wala anigu reemas canood baan hayso dhisanag yacayn laakiin waa la qaybsanayaa farxadda dadkaas waa dad Soomaaliya in siiba astaantii Soomaalnimada ay ka muuqato dadkaas aad baan ugu faraxsanahay sababtoo waxaan ku xiishoon jiray uurkaygu dareemi jiray markaan astaanta calanka deegaanka astaanta Soomaalinimada in yarna ay ka muuqan weydo runtii waan isboogaa dee magaranaysa waan dareemi jiray qof kasta Soomaaliya uu dareemaya marka waan ku faraxsanahay hambalyaan leenahay Soomaali meel kasta joogtana waxaan leenahay midooda barwaaqo iyo bashbash taasa insha allah lagu gaaraya qabyaalada iyo qabiilka wax weeye horumar ma keeno faa'iido ma keeno hogaamiyaasha Soomaalida ee Soomaaliya joogay xukunka hadda dadka ku tacadiyay dhibaatada ku hayaan waxaan leenahay war ninkaa ku daydo oo nin noocaas oo kala noqdo oo dadkiin u jiricsan noqdo dadkiin u shaqeeyo gaajada iyo dhibaatada ka saara marka nasri baa furmaya insha allah ma isbedel weyn baa muuqda insha allah inaad arkay thank you waad ku dhalinyaradu raja qabtaa dhalinyaradu dadka waaweyn lama baana laakiin dhalinyarada u baahan mustaqbal dadkaagaas oo kale waxay u baahan yihiin mustaqbal wanaagsan inay dadka hogaamiyaan in geeska africa uu barwaaqo noqdo oo xidhxidhnaanta iyo kalitalisnimada ka baxa loo baahan marka chance noocaasa loo baahan insha allah ku salaamaya waynu heli doonaa ku salaamaya hay walaal malaa'igta ku salaam wiilkaasi aad buu mahadsan yahay fikir fiican jecliya qofka fikirka fiican hello عليكم السلام walaal soo dhawow waan dhawahay walaal waan maadsan tahay iyagan raallah meel mugdi aan ku jira oo nalka iyagu sida awgeed farxadda iyo dareenka muujinaysa awgeed baan ka hari waayay iyo barnaamijka dhalinyarada soo jeedinaysa ka hadlayso waxaan malanayaa maan hore la socon laakiin waxaan la soo kulmay idinkoo hadlaya oo ka hadlaya isbedelka ka dhacay maanta kilalka صح waxaan leenahay madaxweynaha cusub waxaan leenahay ambalyo madaxweynaha noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca allah inooga dhigo aamin ya rabbi walaalo
waynu iska wada ogsoonahay waddankeena dhibaatada iyo tacdiyada kasoo dhici jiray iyo waxyaabaha ina soo mariyey cabdi maxamed cumar iyo dhibaatooyinku ina soo gaadhsiiyey bismillahi karim waxaynu insha allah madaxweynaha cusub ka rajeynaynaa inuu kii isbedel khayr qaba iyo soomaalinimo iyo midnimadii soomaalinimo soo celiya yaan insha allah ka rajeynaynaa insha allah inaad irmaan insha allah waataan rajeynayno markasta waataan ku rajo dheernahay inaynu soomaalinimadii iyo ma garanaysaa dadnimadii aanu ka tagnay midkii noo soo celin lahaa inuu alla nooga dhigo madaxweynahan cusub waa midaan ku rajo weynahay kuna rajo weynaysaan u dhannahay dadka inta qalbiga fiican in xanuunka qalb caloosha kaga jira bismillahi karimna dadkeena meesha degan kolley waan isku ognahay dadkii wada calool xumaa ku dhacday kan waa ree hebel kan waa ree hebel kan waa seen ma socda inuu dadka soomaaliyeed midnimada wada qaataan oo soomaalinimada ogaadaan baan ugu baaqaya aan leeyahay shakhsi ahaantayda war dad isku mid baynu nahay isku dan baynu nahay isku diin baynu nahay isku dhaqan baynu nahay waxbana maanta mustafa insha allah bismillahi karim ilaahay inooga dhigo waa wiilkeenii qof kasta oo inoo yimaado horta waa wiilkeenii inaynu farxadda maanta horta gumaysigii midnaan ka bixin laakiin ilaahay waxaynu ka baryaynaa ninkii dalkiisa iyo dadkiisa anfacay ee soomaalinimo u soo jeediya inuu ilaahay inooga dhigo آمين آمين يا رب اللهم آمين نعذر midna waxaynu ogsoonahay waddankeena gumaysi midnaan ka bixin gumaysigu wayna sii haystaa biillahi karimna ilaahay naga saaro shalay waxa la shaqeynaya waynu ognahay tigree maantana oromo insha allah mid oromo inaga difaaca ilaahay nooga dhigo mustafa iyo madaxweynaha cusub اللهم آمين اللهم آمين نعذر إلهي تاس adigana aad iyo aad baad mahadsan tahay barnaamijkaad soo jeedinayso iyo fikradaha dhalinyarada iyo bulshada iyo midowga aad usoo bandhigayso iyo maskaxdooda dadka aad iswedaarsanaysaan adigana aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya laftaada hambalyadood mudan tahay thank you walaalkay thank you waad mahadsan tahay aad baan kugu mahad celinaya aad baan walaal kugu mahad celinaya ima maqlaysid miya wuu ka go'ay wiilkaas maskaxda fiican iyo fakarka fiican nagu soo darsaday Yeah.